gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeel iyo xubno sare oo ka mid ah safaaradda Soomaaliya ee waddanka Suudaan ayaa kulamo la qaatay madaxda waddanka Suudaan, safiirka Soomaaliya u fadhiya Suudaan Maxamed Sheikh Isxaaq iyo gudoomiye Cabdixakiin Luqmaan ayaa waxa ay la kulmeen golaha sare ee arrimaha waddanka Suudaan Marwa Aisha Saciid. Waxaana lagu qaabilay mas-uuliyiintani qasriga madaxtooyada waddankaasi, waxaana kulanka goobjoog ka ahaa agaasimaha guud ee madaxtooyada waddanka Suudaan Rami Mambo iyo madaxa ganacsiga ee safaaradda Soomaaliya Yuusuf Xasan. Gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle ayaa warbixin ka siiyey madaxda halkaasi ku qaabishay xiriirka wada shaqeyneed ee ka dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo Suudaan, isagoona soo bandhigay xaaladda guud ee waddankeena Soomaaliya iyo midda Hirshabeelle. Waxa uu gudoomiyaha dowladda Suudaan ugu mahadceliyey sida waqti walba ay u garab taagan tahay Soomaaliya mararka ay yimaadaan xaaladaha bini'aadamnimo. Aisha Muuse Saciid oo ka mid ah madaxda sare ee dalka Suudaan ayaa soo dhaweysay booqashada uu gudoomiyaha ku tagay waddankaasi, waxa ayna tilmaamtay muhiimadda ay leedahay wada shaqeynta dowladda Soomaaliya iyo Suudaan. Waxa ay sheegtay in ay ka wada shaqeyn doonaan sidii loo horumarin lahaa arrimaha ay ka mid yihiin ganacsiga, amniga, iyo arrimo kale. Tani markii la doortay gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle waa safarkii ugu horreysay uu ku tago meelo ka baxsan Soomaaliya. Zakariya Cusmaan Cabdi, راضيها تلفزيون كاسيتي جوهر.